macaamiisha na sharaf leh ee ku xiran Fan Broch iyo Streamcast waxaan idin wadnaa barnaamijkeena la magacbaxay fursad jeer isbuucan waxaan qiimo dhimis balaaran u heynaa macaamiisheena ku kala nool wadamada Scotland Ireland iyo UK hal sano ku daawo $100 kaliya ha waa hal sano ku daawo $100 kaliya fursadan qiimaha leh xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay ku egtahay waa tan shaashada idin kaga muuqata ka faa'iideysay fursadan ay kiin dhaafnay taasoo macnaheedu ah ka faa'iideysay fursadan iyo san ku dhaafay Streamnext TV waxaad ka daawan kartaa dhammaan channelada dunida sida newska, sportiga, documentary-ga, madadaalada caruurta iyo wax walba entertainment ah. Waxaad naga heli kartaa dhammaan aaladaha isticmaasho sida TV-gaaga, mobile-kaaga iyo tablet-kaaga. Gal App Store ama Play Store waxaad ku qortaa Streamnext kadib nagu keedso aaladaada. Wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xiriir lambarada kaaga muuqda shaashada. Streamnext ku qaado jeebkaaga mar walba iyo meel walba uu kula jiraa. Streamnext ka dhigo weelkaaga.